درسigu maanta wuxuu ku saabsiisayaa tasbiix waxaanan u doortay bishan ramadaan maadaama lagu jiro iyo caalamulislaami maanta waxa ka socda daraaddeedba ilaahi subxaanaه wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kullu nafsin daa'iqaة اlmowt wanabluukum bالshari wاlkhayri fitnة وإلينا ترجعون naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa ilaahay yidhi subxaanaه wa tacaala oo noloshan aynu ku jirno hadday qadhaadh iyo hadday macaantay hadday adagtay iyo hadday fududdahay hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa waxaanan idinku itixaamayaa baa ilaahay leeyay bishari waalkhayr sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa alla leeyay subxaanaه wa tacaala khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadha lagugu itixaami sidii nebi sulaymaan ba loogu itixaamay oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey ilaa uu dalbaday mid ka weyn imtixaan ka weynina la geliyo oo ilaahay subxaanaه wa tacaala geliyo uu ku guulaystay dabeetana nicma alcabdu innahu awaaba la ku sifeeyey dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami sida ambiyo kaloo badan qur-aanka ilaahay kaga warramay qaar la dilay qaar bukooday qaar la xidhay qaar la caymadiyey qaar dalka laga saaray qaar dab lagu riday mashaakil oo dhan baa ilaahay ka warramay haddaba mushkilaadkan iyo tasbiixda aan cinwaanka ka dhigtay maxaa ka dhexeeya waxaa ka dhexeeya insaanku sidiisaba dhibta ilaahay subxaanaه wa tacaala in allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim innagaa layna faray inaynu dadaallo laakiin markaynu dadaalkan la nimaadno waxaa layna faray inaynu ilaahay tala saaranno waxaa kaloo intaa ka dambaysa qofku wuxuu mas-uulka yahay inta awooddiisa ah laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadhogami waayi markaad aragto muslim cunaan la hayo iyo dad dhanoo muslimiinoo la baabi'iyey dumar iyo carruur la tirtiray dad gawaadhi la dulmariyey qaar dayrada lagu garaacay qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey qaar naabaa lagu riday wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhiidhi haddii muslimnima inuun kugu hadhsantay qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhibabka ka mid ah laakiin ilaahay subxaanaه wa tacaala tiryaaq iyo dawow inaga siiyey laysku daweeyo dadka sayn badan ay hilmaameen ilaahay nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo qur-aanka ku taalla qisas qur-aanka ku yaallana ilaahay waa inooga warramay oo iyaguna nafsu dawaa ah tiryaaqii lagu dawaynayey cidhiidhigaa iyo dhibtaasi ah ilaahay nebiyullaahi moxamed wuxuu tilmaamay فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون هذا حق الشاق بالليل أنا كاكا فلان كون ليلية كو إلهي غيرك عابد يدين لا أنت وبحي لكن هدنا إلهي وحط المامي ساقو انتي ساريد بركي الليلي شاق وحكا الله تلمامي دبك لو دريم يهدرين يشرته ولقد نعلم أنك يضيق صدرك با إلهي وحنو أقنهي با إلهي إن لابتك عريد يوميسو وصاني لابتو عريد يوبين
iyadoo dawi lqurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo halkaad istaagtaba u yidhaahdaa waa beenti kan yarana adeer u ah nebi moxamed adeerkii rumaa daba socday abilahab oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya waxba kama jiraan ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan ee xataa waxa loo diiday inuu wax sheegi karo waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan طufayl ibnu camar waynu garanayna inuu dhagaa soo furaystay isagoo laga dhaadhiciyay inuu ninkani waalaya ama wax sixro damaad waynu garanaynaa inuu nebigaba u yimo yidhi war waxa la yidhi xoogaa waaliyaa ku haystay aan ku daweeyo riixdan tufaa'iyo waxbaan akhriyaayo cidhiidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegiyey dhanka kale ilaahay oo la caasiyayo sanama la caabudayo rabbu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay lacallaka baakhicu nafsak ilaahay ku leeyey naftaadaad cidhiidhi gelinaysa ama halaagaysa inay rumayn waayaan alle subxaana wa tacaala daraaddeed haddaba ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun ilaahay wuxuu idhi fasabbix bixamdi rabbik fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya ama se ku maraya mahadnaqa ilaahay subxaanahu wa tacaala التصبيح معناه في اللغة التنزيه أو الإبعاد بين هذا وفقين أدو إلهي عيب يحمى كديرين يبال لي سبحانه وتعالى إلهي تصبيح دو وإلهي وحي وعنطمن وحي النقائسة وحي اللي دشي عن ربي صفات كساهين وإلهي أتكن زهده حمدنا وعكس كذا وأمانتي يا إلهي أفعاشي سي أسمادي سونكسنا دقوم حديثه وأتكو أمانته هو الثناء إذن ونفي إثبات وذا الصعدة وسلبي إيجاب وإلهي سبحانه وتعالى هداد حمكر يريسه وناقنا أظن نسبيسه وأتكا كور ديدبا إلهي سبحانه وتعالى وحي داوكا قطة هيضيق الصدرك كوهيستا الله بعديدك وكن من الساجدين فاصبر على ما يقولون وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آلاء الليل فصبح وأدبار السجود إلهي وحنا بقي سكوير الصبر وحيكو هضليانك صبر وصبح بحمد ربكنا إلهي سبحانه وتعالى وتصبيح صو بل إلهي سبحانه وتعالى وحو قرآنك كبري نبي عليه الصلاة والسلام يا نقبا رضا النفس إيا التسبيح دويني ولا الصعدان في سورة طه إلهي محوليه فاصبر على ما يقولون وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فصبح وأطراف النهار لعلك ترضى أي كي ترضى با إلهي سبحانه وتعالى تسبيح لك عليه أدقو كمر يا إلهي حمدي قورمات لا يمنسه قبل طلوع الشمس أي قبل الشروق وقبل الغروب وآناء الليل وأول النهار وآخره انت بتصبيح لك علي بالليل واقو انتانو بريين تصبيح سو قبلكو انتانو دعين تصبيح سو هبين كبرتن كيسة تصبيح سو مال انت اللي بدأ دعال تصبيح سو تصبيح دا إيا حمدك هداد ودبا إلهي إليه سبحانه وتعالى محاد قاريسة لعلك ترضى أي كي ترضى مفسرين تبرد بهالكم كفسره صلوات كان لو جيدا لكن علماء وحين والصلاة هي التسبيح صلاة لفت هذا تصبيحة في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يصبح له فيها بالغدو ولا صلب إلى كتل المام يصبح ده وحي مفسرين تذكر رعسيين إن يتهي محي صلاة دي أمسه
dee salaada waxyaabaha ugu weynee la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid والنبي عليه الصلاة والسلام معاوية بن الحكم ننكي صلاة كل حضلي دبتنا صحابته ماكتي ومركي دم النبي بيقول يا وحبر يوحكيري إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التصبيح والتكبير وقراءة القرآن ولذلك في علماء واحد هذا تضبط ما يلود الصلاة كم على التصبيح صداه صلاة افتتاحيد وتصبيح سبحانك اللهم بحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك وافتتاحه الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا وافتتاح لبعض يعني استفتاح القصة ما هي صلاة وتكبيرا وتصبيح إلهي سبحانه وتعالى لولا يماده ركوع هي السجود ندوى تصبيح سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ذي يعني إمسا نوع التصبيح صار مركل الركوع سيء مركل الركوع سيء كذلك سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك يعني إمسا نوع صار ركوع هي السجود هي نوى تصبيح هي التحميد هذا القرآن أخرده وآية تصبيح سوامرتنا ولا تصبيح صدا أنت ثلاثة كجرت قف كان فاتحة قرنا إن محصمين يا سنة تصبيح سالي مكان الفاتحة هي نوى تصبيح markaad salaada adbaar sujuudna ama markaad salaada ka baxdana iyana tasbiix salaydi oo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar waynaga nidhaana markaan salaada ka baxno inta soo hadhay inteeda badanina waa tahmiid waa hamdala faatihada lagu bilaabo alhamdulillah rukuucda hamdala socoto sami'a allahu liman hamido hamdala sujuudu hamdala la socoto inta kalena waa tahmiid yani salaadu وسبحان الله وبحمده فعله ولذلك بقى النبي إلهي سبحانه وتعالى وحوت المامية وحا عديدي هيستوحوا كقبح ياين ايتهي فاصبر على ما يقولون وصبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فصبح وأطراف النهار لعلك ترضى وحا إلهي سبحانه وتعالى قرآن كينو قوى الرمية نبي أنبياء إلهي كمده وعديدي قالي مال أدك دعي وذنوني إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين نبي بدك دعي وبدأ قرآن لو دينا كلون لقي وعلال كلون كسيجره انتو بد قرقومي هداد بيها ومسكا دح صباينيسا ولي رجاد قبطايه كلون علوشي كجيره ايا الهي كورمي سبحانه وتعالى ميشا maxaa ka cidhiidhi badan maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskada lahayn oo haddana nimiri ku liqo wada calool nimiri gasho meesha madow markaa galo ilaahay wuxuu leeyahay fanaada fi dhulumaat mugdiyada dhexdoodu ka dhawaaqay muxuu ku dhawaaqay anta wa mufassiradi laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin wuxuu ku dhawaaqay laa ilaaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin ilaahay wadiga kali lagu caabudaa subhanak xumaka ufnaantaada ceebka fogaantaa buu leeyahay wuxuu tilmaamayaa أعماشي سمية وحنا كرتب من إن إلهي مرنا بيسق الظلمين إلهي يو لست بظلام للعبيد بوليه بل إني كنت من الظالمين إلهي سبحانه وتعالى دبتنا في سورة الصافات في سورة الصاد صافات صاد إلهي وحين أوشاق إنه كبد بادي
sababtaa daraaddeed falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa ilaah yidhi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcaثuun haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa ilaahay leeyay kuwa tasbiixsada mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii baطni اlxud kuwii ku tasbiixsaday mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi الrikhaa markuu barwaaqada ku jiray kaana yadkuru اllah yacni fi الrikhaa dabeetana fi shidda ilaahay xusay subxaana wa tacaala labada tafsiirbana waa sax haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa ilaahay leeya kuwa tasbiixsada lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcaثuun wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa rabbi leeyahy subxaana wa tacaala idan ayuha alaxiba tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa ilaahay dikrigii marka hore alaa bidikri illaahi taطmainu اlquluub waxaa qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah dikriga ilaahay sii tilmaamaya waayo tasbiixda mararka qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu inuu tasbiix yahay ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inuu tahay bale cagsigana waa ka daawo aadanuhu markuu xoog iyo xoolo iyo wax helana iyana kibirkuu qaada kibirkana waa ka dawo markaa waxaa la yidhi nebi moxamed calayhi الsalaaةu wasalaam markii uu nasriga iyo guusha iyo nimcada helayna iyada uun laazim baa lagu yidhi إida jaaءa nasru اllahi wاlfatx wara'ayta الnaasa yadkhuluuna fii diin اllahi afwaaja markaad aragto ilaahay guushiisu inay kuu timi iyo furashadu ay kuu timi oo aad aragto dadkoo diinta soo gelaya maxay samee baa ilaahay yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu aadanuhu markay guulaystaan way kibraan dabeetana waxay dhahaan waa maalintii xorriyadda waa maalintii xoogga lasoo bandhigo waa maalinta dadkao dham isugu yimaado waa maalinta madaxdu khudbadayso madaxda hadashoo dhammina maxay ku hadashaa waa guulaysannay waa xoogaysannay waa iyagaa is sheega maalmaha xorriyadaha iyo maalmaha istiqlaalka iyo maalmaha la sheegoo dhan aadanuhu isagaa is sheega ilaahay se taayna ma amrin ilaahay wuxuu ina amray haddaad xusaysaan markaad dareentid nicmada alle subxaana wa tacaala ee aad guulaysato ee cadowgaa kaa dhaco ilaahay kaa reebo ee mabda'aagu uu faafo ee dadku ra'yigaaga qaatee diinta la soo galo taana abaalmarkeedii iyo shukrigeedii waxa weeyaan baa ilaahay leeyahy fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru maantaana ilaahay unbaa la sheegaa maanta dhibta lagu jirana ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa maanta badhaadhaha lagu jirana ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa tajadudu nicma waa la sujuudaa waa la shukr ilaahay unbaa la xusaa sujuuddu waa nooc min ashukr waa nooc min atasbiix qofku markuu sujuudo muxuu yidhaahdaa subxaana allah buu daa yidhaahdaa markaad sujuuddo soo taa lama yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa nicamka markaad hesho fooddaa dhulka la dhigaa idan ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku haddii cidhiidhi aad la kulanto cidhiidhigu ha ahaada ciil bini aadamku baday ama ha noqdo masaa'ib kaleoo kugu habsatay sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso sida mushkilaadkaa qadartaa la kulantay nebi yuunus oo kale ama nebi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam wixii ay badeen qurayshi labadaba waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbik ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala ayuha alaxiba waxaad ogaataa inaynu ku dhex nool lahay kown dhan oo ilaahay u tasbiixsanaya kown dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix dhawaqa qudhe khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay wayusabbixu alracdu bixamdih onkadkaad maqlaysaan ilaahay buu u tasbiixsanayaa isagoo ilaahay ku dheehaya xamdiga rabbi subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamaya wasakharna maca daawuuda aljibaala yusabbixna waطayr
إلهي وحينا قول يا نبي داود الشمبره يبور الله تصبيح سنيان بل القرآن وحينا شيئا الكائنات كلها إن تسبيح سنيان واحد شوقه من تسبيح سنيان ألم ترى فلا إله يحلي تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا سماواتك تضبضا يدلك إيا ومن فيهن با إلهيدي ويونيفيرس كوردن كونك دمانتي وإن من شيء با إلهيدي وحبب الشيء مجره إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم dhammaantood ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuun baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waayo ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba jiritaan kastaaba qaab gaar oo isagu u tasbiixsado ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay alam tara anna allaha yusabbixu lahu man fi الsamaawaati wاlardi waالطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah والله عليم بما يفعلون ميانا دارك إنين با إلهي إلهي مياد وقين إن عرك يردلك واحد شوقا با إلهي وتصبيح سنيان إيشن برهم بالاشا كلف دينا يعني رب قدو تصبيح سنيان إلهي با وحوقي كل قد علم صلاته وتصبيحه والله عليم بما يفعلون إذن أيها الأحبة بل مرارك قاركوت أيا إلهينا مقشية كائناتك كلا تسبيح دوده وكحديث بخاري كويا الله ابن مسعود وليه ولقد كنا نسمع تسبيح الطعام وهو يؤكل نبي عليه الصلاة والسلام يضل لفرد يعنا الله عنيه أي ابن مسعود وحلي عنا دي أنه عني بأنه مقلين سبحان الله ضله يضل عنيه تسبيح سنة سيبوا لي عنده ومن معجزات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بل أبو ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه باو حليه حديث كالطبراني ورني الشيخ الألباني الصحيح قلت المامي من الحجر العسقلاني الرجال كيسود موثقات إني شاهد عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حلقة قوبا لفدي يبوي النبي عليه الصلاة والسلام وقعنتك وهي يبوي حصى قرور حبوق عند النبي وكوهي عليه الصلاة والسلام قرور حيق عند النبي كوتشري أي تسبيح سنة يبوي دتك ميشة فردية وحكم دبو لي أبي بكر يا عمر يا علي يا عثمان باكم دبو تلمامية دتك قدمي وي مقلي قرور حاسي تسبيح سنة دبتنا النبي عليه الصلاة والسلام قرور حيق عنتي سكوتشري دك حنتي يريري دك عنتي سكوتشرتي وسبحان الله له أيها أبي بكر وديب أبي بكر مركي لو ديبينا والتصبيح دي وسعطي سيدي بقى تصبيح صدين دبتنا أبي بكر نبي وكسو عليه يضع تصبيح سنس نبي عليه الصلاة والسلام وحودي بهدنا عمر رجع عنتي سمركي لو ديبي والتصبيح سنس أبي ذر روح مركز طات المامية لما أنت هنا والتصبيح الأولي ومغلينا يعني تي هرا قرا ما هتا انه مغلينا بوليه مركا ابي بكر غعنتي كنت تصبيح سنه ومغلينا مركا عمر كنت تصبيح سنه غعنتي سنه ومغلينا هذا النبي عليه الصلاه والسلام مركي لو سو عليي اي عثمان يا علي وديبي لبدا بار غعنتودا اي كنت تصبيح سط ثم دفعهن الينا ويري انغا مركي دمننا لو ديبي فلم يصبحنا مع أحد منا بوده قل يا هيجي كلام منا لما يتصبح سنين نبي محمد يا فرتا صحابي وما له علماء بداي قالوا سنة قاركود بود ليشدا مسائل كخلافة حديث كان قصته وكدرسين أفرتا صحابي يا النبي عليه الصلاة والسلام سعب كوده أي كوده تصبيح صدق إذا مخلوقات كقار بين التسبيح دودا مقلي كرناه وإلهي مركو دونو إنه مغشياه بل أبو هريرة حديث الصحيحين كويا له ورينا يواك عليه نبي عليه الصلاة والسلام باو حكوا الرمي النبي هذا كم يدو قرآن شقرينتي ودبتنا أمري بولكي قرآن شدي يمشي دنين لقبه وإلهي كو وحيودي مركاسي ما هل قرآن شاكو قنينتي دبتنا وحد لاكتي من الأمم تصبح
أمم كإلهي كم دو تصبيح سنة سمياد هلاكت يعني لولا واحدة هلا واحدة بلا حبيتك وقنيتون ما ديشت هذا مدن أردن أيها الأحبة تسبيح ذا هي تحميدا درادد أي تسبيح ذا تضرب الصورة ذا القرآن كم ذا قول بالعامة صيغة فعل أمر هي فعل ماضي هي فعل مضارع هي مصدر هي انتبهنا وقصارورين إلهي سبحانه وتعالى في سورة الحشر هي الصف لبدا أيضا وقهر يدا واسكمت سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم أي سورة الحشر نكون بلا مطاه سورة صف نكون بلا مطاه سورة الحديد ما في الأرض قم بها والأرض سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سورة الجمعة يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم سورة التغابن يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سورة الأعلى نيض فعل أمره سبح اسم ربك الأعلى سورة الإسراء نيض مستر سبحان الذي أسرى بعبده الليلة تضب السورة ضد القرآن ككمدة أي إلهي التسبيح دينا وقو بلابي سيلينو درينسية مهمة ديدا شن كمدة نحمد لدى الله ينوغو بلابي دي الحمد لله رب العالمين يا أنعام الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض يا كهف الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب يا صبا يا محي فاطر شن سورة ضوضة كمدة قرآن كان حمد لله لغو بلابي انت ميلودا كلايكو صار ارتينا ترمله إذن أيها الأحبة إلهي سبحانه وتعالى وحينا فري وينوت المامي التسبيح دا يوين ديد بل إلهي أنبياء دي سوينوغا ورمي قرآنك والنبي كمدي إلهي وتلمامي وظيفة النبوة إني كمتي بالتصبيح إيا وحا ووضى البدين نبي اللباد لغو كالميان إني كمتي هنا تسبيح صدا واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري محوض البدين وحا صدر كي نصبحك كثيرا ونذكرك كثيرا بولي إلهي وحن كادل بيا بولي هارون إن النبي يقدكته ولا الكي هارون إن النبي يقدكته ويقحو جسد وارنك إلى ودا جسد وايو كي نصبحك كثيرا ونذكرك كثيرا markay kaalmada dalbadeen fircoon loo dirayna ilaahay muxuu ku yiri idhaba ila fir'auna innahu tagha maxaa fircoon markuu tagayay la yiri wala taniya fi dhikri ba ilaahay yiri fircoon ka xoog badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga ba ilaahay yiri zaadkiinu laakiin waxa weeyaan wala taniya fi dhikri hakanoogin wanayna xuskayga سبحان الله وبحمده لا إله إلا الله دي وحي لمده كوا هكنوغين با إله إله سبحانه وتعالى أيها الأحبة إلهي النبي يونس بن سين صوشقنا وكاقا ورمي نبي الله موسى إلهي كورمي يمركي نمعاد وعصبوناتي ربي مركو ويديستي انتو جعلادي إنو أركو إله أنكو أركا ليري إلهي سبحانه وتعالى وحيري أكي كريمي سيبال هذا بورتانيك hadday buurtu taagnaato waa suurtagalad inaad aragto buurtii baa dhalaashay falamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayk markuu miiraabay baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay subhaanak tubtu ilayk ilaahay adigaa ceeb ka dheer ceeb iyo xumaadigaa ka dheer وأكو توبت كان يبولي وأنا أول المؤمنين بانا نحي ككوادة كرميين أنا دونك لغوار كارين نبي الله زكريا مركو ضلبدين وآيات هلو إلهي بو بري عجب قبطه كرامات كي مريان مركو أركي أيو بري عجب قبطه إلهي ويديست ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس الشيبة ولم أكن بدعائك رب شقيا إلهي بريا عجب لبريا بريا بريا يا وامحي وحن دون ذا كسر تقلهين بو إلهي وشيغانا يا لكي وحلي أديك أكتادا وكسر تقل
ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso markii horena caaqir bay ahayd da'ina waa u raacday iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu sidaa markuu sheegtay ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey ilaahu aayadii yeel buu yidhi waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa laakiin rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa waad xusaysaa aayaddu waa taas baa la yidhi qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza واذكر ربك كثيرا وصبح بالعشي والإبكار وصبح بالعشي والإبكار إلهي سبحانه وتعالى عيسى كورمي نبي الله عيسى دبتنا وحل يدي عيسى وماذا يريدتك أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله إلهي بقول لقنا يوحور لها قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إلهي سبحانه وتعالى نبي الله محمد بوحو والرمية قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين قل بل قلي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وحتى هذا واكن جدكيو isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intay raacdayba wa subxaana allah wamaa ana min almushrikiin ku dhawaaq baa la leeyahy ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la yidhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi wainnaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin wainnaa lanaxnu almusabbixuun jumla ismiya la adkeeyey أدوات التوكيد إن ليس جوجي أي كشيغان يان ملائكته شقدوا بين كاتي وإنا لنحن المصبحون إلهنا وفريا وحلي يسبحون الليل والنهار لا يفترون يقولون واشيكتين ربنا واشيك ربنا وحلي يسبحون الليل والنهار لا يفترون كلا قوم مله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم إلهي وحين ورمى يا جنة دتك اللقيانة إيانا شقدوا دويني كانطي دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده أي أيغانا شقدوا دابا إلهي سبحانه وتعالى أيها الأحبة هذه قرآنك سيدا وبالبلاديي انت النصوص كتجانا سوق هذا ناي كبد انت انشاقي وهي قربان السلوان قري كريواي قرآنك انت قصار ارتي التسبيح هي التحميد ترمله آد بي أبدانتي إلهي سبحانه وتعالى ينفريه قور والبا وقت كستو آذنا وشيغي كراون قرآنك وحكوتا الله يدو لليه تصبيح صدا صبح هبين سقر دحي وابري حدي قردع قور كستبا إلهي وحليه تصبيح صدا إذن تصبيح دو وحي كمتاهي وردقا مركو هرم مطلقا بي كمتي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سياقات وتربى لنا سنة النبي عليه الصلاة والسلام بوصارت قاببك الله تصبيح سنة أحاديث تهداد أخذ النبي عليه الصلاة والسلام جذر الصبح كصاررتي أما حمد كصاررتي أدبي وتربى دينينا تلمامي النوعيات كتصبيح ذا الله لي ماضه دي صلاة الدمان تيدنا صبح باب الليل هذا ولذلك بعلماء وحده صبحة والضحى أما وك عمر لقى شيئين لو كنت مصبحا لا أتممت علماء بدبايد هذا الصبح هذا أنت بدنت السنة الليل هذا لكن مفسرين بدن باب حقبان مع تكلين الليل هذا قور ما وقت والبوالة تسبيح حالة كستات كتشرته
markaad yaabtaa subxaana allah la yidhaahdaa markaad dhibi ku qabsataa subxaana allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa markaad nimco aad hesho amay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa ama daabadaada gaadhigaaga subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin nimco cusub markaad hesho sidii nebi muuse la yidhaahdaa subxaanak markaad ducaysanaysaa la yidhaahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa qisadii suuratu nuun ku taale asxaabu اljanna qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato hadday nimco ku haysato haddaad yaaban tahay haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida waa la tasbiixsadaa tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man qaala subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat midla zabad albaxr qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim dembigiisaa la dhaafaa wain kaanat midla zabad albaxr xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dembigaagaa lagu dhaafayaa wixii shidde iyo dhib ku haysataa lagaaga dhaafayaa laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcaثuun wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin bale culammadu waxay leeyihin inshiraaxu sadriguu dalbaday nebi muuse waxay yidhaahdaan waa hamaratu tasbiix watasbiixu sababun liinshiraaxi sadri bay yidhaahdaan qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii markuu soo waday kay nusabbixaka kaiirantu waa cillo way u tahay bay yidhaahdaan sidaa awgeed maadaamaynu bil cibaado ku jirno caawana ay tahay habeenkaynu rajaynaynay arjaa layla loo rajaynaya inay laylatulqadri tahay habeen wardi iyo dikri iyo ilaahay xuskii ay tahay qofka muslimkii uu badsado adduunkaynu maanta ku loonnahayna cabsi iyo dhib iyo mushkilada ay ka taagantahy afarteeda dacalbana muslim ooya iyo mid sakaraada iyo mid ilmaynaya iyo mid dhintay iyo mid la sii sida uu ka muuqdo weliba intii ahlu xaqa sheeganaysay u badan ahlu sunna waljamaaca ayay u badan tahay inta maanta caalamka la kadeeday in kuwii haystay baa kadeeday xukaamta u ahaa inna kuwii gaaleed baa kadeeday inna ahlu bidac gaale u soo raacday baa kadeeday isku wada daro waxaasoo kadeedina uu dunida taagan yahay ciddii wax iska dhicin karaysaa waa iska dhicin inta kale waxay ku bogsoon oo laabtooda ilaahay ku shaafinaya subxaanahu wa tacaala inaad tidhaahdo subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين إلهنا قرآنك وحين نقول يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا طبعا ميلود بقرآنك كساررت كثيرا من إلهي دبوضا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله معها قرآن إلهي منتو يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله واذكروا الله أنت اللي يري أي كثيرا دبط الله وسبحوه بكرة واصيلة بإلهي إلهي حس تربضا له وسبحوه بكرة واصيلة سبحانك اللهم بحمدك ولا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.